Ma qiyaasi kartaa inaad 23 saacadood maalin kasta ku jirtid sanduuq alwaax ah oo loo ekaysiiyay naxashka dadka lagu aaso? Inaad ku dhex jirtid meel mugdi ah oo aadan addimadaada fidin karin, adoo maqlaya keliya neefsashadaada iyo codka dadkii ku soo afduubtay oo guriga dushiisa maraya. Tani ma ahan sheeko khiyaali ah ama filim argagax leh, laakiin waa qiso dhab ah oo ku dhacday Colleen Stan, gabadhii loo yaqaanay gabadhii sanduuqa. 7 sano oo xarig iyo addoonsi ah kadib, sidee bay si mucjiso ah ugu badbaaday dabinka maskaxeed iyo midka jireed? Daawasho wacan. Waxay ahayd 19kii May sanadkii 1977. Colleen waxay ahayd gabar 20 sano jir ah, kuna nool dalka Mareykanka. Waxay u safraysay guriga saaxiibteed si ay uga qayb gasho dhalashada saaxiibteeda. Maadaama ay baabuur haysanna, waxay go'aansatay inay wadada istaagto si ay baabuurta jidka maraya mid ka mid ah u raacdo, taas oo xilligaas ahayd wax iska caadi ah. Dhowr baabuur oo ay u gacan haadisay bay ka shakiday, wayna raaci weysay, laakiin mid ka mid ah baabuurta waxaa saarnaa nin iyo naag wada socda, waxayna wateen ilmo yar. Ninka gaariga watay waxaa la dhihi jiray Cameron Hooker, naagtiisana Janice Hooker. Colleen waxay istiri, maadaama ay qoys yihiin, ilmo yarna wataan, ma jiraan wax khatar ah, laakiin way ku khaldanayd arrinkaas. Kadib markii ay baabuurkii gashay, wadadii bay bedeleen labadii qof, naxdintiina way u bilaabmatay Colleen markii ninka baabuurka u weeciyay meel cidlo ah, isagoo mindi dhuunta ka saaray Colleen, indhahana ka xidhay. Cameron iyo naagtiisu waxay Colleen u kaxeeyeen gurigooda, halkaasna waxaa ugu diyaarsanaa sanduuq alwaax ah oo si gaar ah loo dhisay loona habeeyey, kaas oo xitaa iftiinka iyo hawada aysan si fiican u geli karin. Colleenna waxaa lagu amray inay sanduuqaas gudaha u gasho. Halkaas waxaa ugu bilowday 7 sano oo naxdin leh, waxayna sanduuqaas ku jiri jirtay 23 saacadood maalin kasta. Keliya 1 saac ayaa la soo saari jiray si ay guriga ugu shaqayso ama loo jirdilo. Waxa sheekada uga yaabka badana waxay tahay sidee ninkan u maareeyay in gabadhan ay ka carari weydo xitaa marka sanduuqa laga soo saaro. Cameron wuxuu u adeegsaday xeelad nafsi ah oo aad u xun. Wuxuu u sheegay Colleen inuu xubin ka yahay urur weyn oo sir ah, wuxuuna yiri haddii aad isku daydo inaad cararto ama aad qof u sheegto arrinkan, ururkaas waxay dili doonaan adiga iyo qoyskaaga oo dhan. Colleen maskaxda ayaa laga xaday, waxayna aamintay in ururkaas uu saacad walba daawanayo, kaas oo ka dhigtay inay xitaa isku dayi weydo inay baxsato markay fursad hesho. Sanadihii way isgureen, waxaana la gaaray sanadkii 1984. Markii ay Colleen 7 sano oo buuxda u xirnayd qoyskan, waxaa dhacay isbeddel weyn. Janice Hooker waxay dareentay inay ka qoomameyneyso naxariis darrada ninkeeda, waxayna aad uga baqday in ninkeeda uu haddana gabar kale soo afduubto isla sidaana ula dhaqmo. Janice waxay go'aansatay inay Colleen runta u sheegto, waxayna tiri ma jiro wax urur ah oo ninkayga ku jiro, been ayuuna kuu sheegay. Colleen markay arrinkaas maqashay, cabsidii badneed way deysay. Isla sanadkaas bishiisii Oktoobar, iyadoo Cameron uu shaqada ku maqan yahay, Janice waxay caawisay Colleen, waxayna ka saartay guriga iyadoo meel ammaan ah geysay, kadibna u wacday qoyskeeda. Ninkii dhibka weyn geystay ee Cameron Hooker waa la qabtay, waxaana lagu xukumay 104 sano oo xabsi ah, iyadoo marag furka ugu weynna ay bixisay xaaskiisa. Colleen hadda waa ayeeyo, waxayna qortay buug ay kaga sheekeynayso dhibkii ay soo martay. Waxayna dunida tustay in inkastoo qofka maskaxda iyo jirkaba laga adoonsan karo, haddana rajada badbaadada aysan marnaba dhiman. Qisadeena maanta halkaas ayaynu ku eg tahay. Haddaba daawade ama dhegeyste, maxay kula tahay adiga qisadan? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiska. Salaamu calaykum.